waxaan rabaa reetulatula inay wax la fahansiiya annaga. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheegay intiin aan u gudbin madda oo dr xasan inaan u gudbin, annaga waxaan ahay nin m c a oo maarata reetulatula wad u taagan, wiil baanana taagan. Waxaan rabaa caqabadda jirta oo ninaan ka hadlan rabna lixda wiilood digoodii oo taagan midka oo haddiin garab istaagan dad baa waxa sheega, waxa lagu leeyahay ha ka hadlin lixdaba dadkina way dhisaayeen adigana way ku dhisaayeen. War walaala waa dee si dhaahda runta ha sheegin oo nahayu ku dhah oo maxaan runtuu sheegaynin m c a nimaas weyne oo m c a haddaan noqdso shan sano mushaar qaadan mahay. Haa, mushaar m c a oo intaa soo boqoloo kun oo shan sano aan qaadana miyaan weyna? Haa, mushaarkaas kolmaa la qoray? Waxaa la qoray boqol iyo labaatan habeen uurka hooyaday magan ku jiri ayaa arsaaqada la qoray. ilaahay markiis qofka bilaadanka aas abuuray afartan oo biyo afartan xinjireh iyo afartan hilib eh. Markay hilib noqdo waxaa la leeyahay qofkan maxaan irsaaqadiis irsaaqada maga la qoray. Ka dambaa asmalaga weydiina ilaahayow ma raggan ka dhigaa mas bilcaan? War raggii bilcaan intiin laga dhinaaba irsaaqada lii qore adigoo isoo doon raba haddaasi dhahda runta ha sheegina amas oo nahayu ku dhah ood sadii ugu doorato beri haddaan baarlamaanka kuu taga maxaan kuu qabanaa ilaahay ka cabsade? Mid aana ila kayre ayaa magiin baahidiin arko oon miiska qaraaca raba ayaa dhegta walaxayga sheegaa oo komitiyada baarlamaanka dhexdeeda aa lagaa bixinaay amase dhaha handal hayahan leh ama waxaa lii leeyahay lacagta wood miiska maaratay aa lagu beygareyn doonane amasaa lii leh hayan baan leh. Wallaahi waxaan idiin sheegaa haddaan runta ka amasna oo sida aydin ugu doortaan waxba inma taaran doonne, waa inaan midka runta idiin sheegaa aan noqonno sida idin aad nagu doorataan berina aan wax idiin qaban karan. Waxaan rabaa walaalahay dr xasan lix nimo dugoodiya taagan kulligood waa jecelna midaan necbina ma laha waa wada walaalaheen, laakiin lixdii nin waxaa la rabaa inay ninka loo bato soma ninkan waxa lagu soo qaaday oo dugoodii ku soo qaaday wiilisha kama fiicna wiilishaad lamid yahay, laakiin sababta loo soo qaaday wiilishu way badan yihiin. Waxaa la dhahay haddayb dugoodii lix yihiin see lagu soo xulaa? Waxaa ka mid ah xisbiga haddaas walaalkeena noo fafahay xisbiga faa'iidiis maxaa waaye xisbiga jubilii haddaas gafana aada soo gala waxaan helaynaa walaax la dhaha extra oo minited soomaha ama kaar markas ku hadasha boonka mayso laguma dara walax firiya dowladda ku siina, laakiin nin madax banna haddaad soo doorato wax kugu darmaa ma laha lambuuntaasa la fiiri. Midda labaad waxaa waaya dugoodii maga laga taga yaa labada maarta walaalaheen oo ogaadeen inay juuraan horta ogaadeen inay juuraan umaad celinna boqolkii boqol waa nala rabaayeen kursiga ayagoo wiilshooda taagan yihiin ayay nala rabaayeen inay nala rabaan. Waxaa ku tusanay waa wajiha south miiqaa dhibiti oo ka taagan oo dugoodii ku daba dhisan soo ma walaalaheen waa nala rabaan waa nagu soo riixayeen weli dhanka kale waa sidii oo kale waa maadsiyin marka waxay naleeyihiin nimayaaho iskal reeba ma iskal reeba weyseen dhinaca ubata dhinaca muubadan weyseen alamkaa linshada ya ambalaasta qeylin maba jirteen. Waxaan rabnaa walaalahay waa mahadsan yihiin ana waxaan rabaa sidii ninkan lagu soo xushay waxay ahayd wajaha south maxaa iska heli karaa nimaa dhibiti ka soo qaatay dhibitiga aada soo qaadatay folos maxaa la socdo yaa raacsan aye senata soo qaatay senata maxaa raacsan markii la fiiriy dr xasan waxaas noqotay dhibitigii lagu midaysnaay oo ciddii ogaadeen ay ku madaysneed oo nin aada loo jecel yahay ayaas wataa marka maxaa yeele cidda ayada ah 2017 waxaa soo qaadatay caata oo gafana ah kureeda siis u dhacay waa aragne maantana waxaa soo qaadatay selale soo qaadatay waayna madaysan tahay waana cid go-aan leh kureedana meeshiyaas mara waa ilaa 20,000 oo maaratay in ka badan oo kuru. Dhanka kale ibraahim sheekh ayaa lasoo qaatay ibraahim sheekh waa nin si aada loo jecel yahay waa ogsoontihiin markaas imbigu istaagay kuriya aas helay ninkaasagahay ayaa la socdo markii dr xasan haddiis bal dhibitigiisa iyo senatarkiisa ay ahaayeen nin xoog leh waxaa kaloo xoog u soo yeelay cidifaay oo dugoodigmiyanahan aas ka dhashay 14 ugaas iyo suldaanka way soo qaadeen waxaa kaloo xoog ku sii yeeshay 4 imbi oo dugoodiyi oo tarbaji iyo westi iyo ceeldhaas ka taaga oo maarata noogu jirtay afar ay ahaayeen afarta laba kamidi oo aadankaynan iyo rashiid qaasin ayaa handala caleema saartay korad u sii duulay mujadaa handala dugoodiyaa sii caleem saaray korad u sii duulay handala waxaa kaloos kor ugu sii duulay lixdii gafanaa
oo taagan laba waxay ka imaaday Tarbaj walaalkeen Maxamed Faay iyo uga Sheikh laba wajeer istay ka imaaday walaalkeen Axmed Cabdullaahi iyo Dr. Siyaad labana wajeer istay ka imaaday Maxamed Cabdi iyo Dr. Xasan marka waxa la lix meel waa lix gafan oo laba ay meel soo jeeda marka asaga wixii kale ninka kale lagu qaraacay Maxamed Cabdi tartanka waa ka baxay mujada hadda laba meel oo kale waa laba laba asana waa kaliis wajeer istay handalo korad u baxay marka Dr. Xasan dhiiqada waa ka baxay banaankaas taagan yahay waa soo galaa ilaa malaha waa soo galay waxaan leeyahay walaalahay wax ku darsada reer Abbey Firdaanow cuuradkiyaas tihiin cuurad kale Allah in kugu sii dara kor Allah idin qaada waa maadsan tihiin Dr. Xasan ha la soo dhisa walaalayn waxba ka sheegi mayna ana walaalkiinaan nahay kulli hadalin dhahay wiilkan waa dugoodii Idris waa ana Idrisna waa Firdaanowna ah ana Firdaanow baan nahay nin marti waxaan nahay tulatula ah afkay fiido baan ka ahay waxaan nahay daadii barakaan ka yareed adeerkay waa cadoo boosho haliisa coday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.